ميشن كوحن ودينا إن يكون واقعنا ما أي صوصاران وحان شعب كرالك هين موسى كوميشن كوحن لنا هاي إن كينا هذا الحاج علي فرينتي والله دوني موسى بيحي إنه محكمة هذا الحاج علي إن يصور ده مرتو وديدي لقابري مايو لقابري مايو وباقي أدم بيجي قد ده دالين يرادا ميت كم ده بيله هو وين إدرس الشمالي لان او كلان ورباهينات كو قبتاي حرونتا قبل كتوك دير اي برعو ايا وحا اي كهد لين حالة دا سياسة ديد اي سومالي لان كو جرتو دالان ياردان ايا كو باغداي شير دك دك اه او اي شيغان ان دلك لغو بدبادين ايو دالان ياردان ايا كو باغي حكومة دا سومالي لان كوميشن كدورة شوين كي يهاي دها كلايو خصيصو ان اي دالك كا قبتان دورة شدا مدحتو يدا او اه مد دلك لغو بدبادين ايو واسيدا اي شيغان اي وانا كوان دالين يرادن او كميدي هاي قدوميها دالين يرادا موليد يوسف ايو حبنا كالي او كهال لي ارمهان ايو كوا كالي اعلان كي الاعلاميي سدح لقبلي ووين سول يتقدر يمرودي جاح شركة بلاران بلوين تردنيدا قرحسو كدا عايي سيشة تبهر قيسو لغو اعلاميي برعانا وحان مانتكا اعلامينا انا ان شركة سيو رعايو مال ماساس عادي لهي كردقو ان شركة انا وحويان لغو ساري دونو وحي horeer heer kuuga soo saaray burco aan qodob kale waxa weeyaan gudoomiyaha xaqiiqada sharci waxaan leeyahay ilaa shukr cala waajib oo waajibkaaga wad gootay waan ku mahadceliyaa oo mahadsan tahay aan nuxurka halkaygan waxaan ma ku soo warrinayaa berigii dhargigii xabashidu ay haysatay Itoobiya ayaa dhulkan deegaanka Soomaalidu ay degto ayaa ninbaa wuxuu ku haystay hudheel weyn aan iyadoo markaa ay saraakiishii iyo ciidamadii iyo wixii Itoobiyaanka ah oo dhimay ay joogan buu soo galay nin adeerkii oo gaajoonaya dibadeena wuxuu warnaaday waxaan u baahanahay waxaan cuno ninkii isagoo lacag tirsanaya ayaa ninkii madalka wuxuu ku warnay kan iga saar dibadeena ninkii wuxuu kalmad buu yiri cajaayib wuxuu yiri warhooy maad ka deyn waa la isfar yaaci doonaa aan wariga saar buu yiri isla midii halkan taala ayuu qaaday ninkii jananka haye ciidanka watay ayuu galiyay dibadeena waxa weeyaan dhamaan wixii meesha maraya ee ciidan ahaana rasaastun bay ooda ka qaadeen dibadeena kii lacag tirinayay iyo kii wax dilay iyo kii la dilay iyo kii kale wax cunayay dhamaan waa safar yaacayoon marka anigu waxaan baan leeyahay Muuse Biixo maanta adiga harka ku jira kuwa bacadka taagan waxay xirnayaan garamayno haddii aad doorashadii madaxtooyada aad si ugu dhaqsiya badan la qaban waydo sida mahmaada aan sheegay ayuu bal safar yaaci doonaa halka waxa loo taagan yahay madaxweyne waa dadku doorashada madaxtooyada doorashada ahayn waxay ka dhigan tahay jarmal uu mari maayo umada doorasho kale mari mayso hadii dalka nabadgelyo lama rabo doorasho madaxtooyada waxaan ahayn lama rabo halkan waxaan ka ciilaamaynaa shirweynaha dhalinyarada oo ka dhici doona Hargeysa Burco iyo Ceergaabo anigu mid baan leeyahay kumashaka kumashaka mid baan leeyahay weey hadaan dhalinyarada garaxisnahay deegaamadeeda wax doorasho ururka ka dhici doona ma jiro mid madaxtooye mooyaan mid madaxtooye uun baa ka dhici doonta insha Allah taala taa ogaadaan kumishku waxaan maanta u sheegina idinka ayaa dadka maanta kala badbaadin kara hadii aad la timaadaan ama aad la aragtay noqotaan ninka dadku nacay ee ummadu nacday ee ummadu isku diray ee Soomaaliland inteedii badnayd maanta dab iyo hol cagliyay idinkuna waxa noqon doonta inta hadhayn hol cagliisan kumishanka waxaan uga digeynaa inay ku dhawaaqaan ama ay soo saaraan wax aan shacab kuraali ka ahayn shacab markaan leeyahay waa taageerayaasha mucaaradka oo ah 180 dadka maanta Soomaaliland jooga kumishanka waxaan leenahay gaar ahaan waxaan la hadlayaa ninka la yiraahdo Muuse Xasan ee kumishanka gudoomiyaha maanta saal la socotid gudoomiyaha maxkamaddu wuxuu gartay bambadii la hor dhigay waan iska soo celiyay maanta adiga ayay tala kula gudboon tahay ama waxaad noqon doontaa Soomaaliland taa dhimid iska baraaciyo oo maxay tahay halka maanta Soomaaliland ku baabado ama go'aan bal qaadan doontaa lama hadiyo doorasho madaxweyne waxaan ahayn oo maanta la idinka sugaya ama la idinka fadhiya habeelaati ma jirto markay ugu yartahay waana soo saartaan isisaar weyn weyn solution wax la yiraahdo oo aqoola walba maxay tahay ay dusleediin ama wax cadaaladu eeg laakiin doorashada maanta miiska saaran sharciyadeedii dhaqaalaheedii technically wax walba farsamadeedii waa doorasho madaxtooyada haddii wax kale aan keentaan Soomaaliland halkay marto mas'uuliyadeeda inta ugu badan idinka qaadaya waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan leeyahay Soomaaliland maanta waxay baahan tahay in ay iska qabato rejiimka fashilmay ee doonaya Soomaaliland inuu ku celiyo halkii intifaa laga keenay madaxweyne caruurtaadana darajo ku tolimaysid oo saraakiil Soomaaliland u taliya noqon maayaan dhalinyarada garaxsan maana walba halkan u taagnaan maayaan iyagoo la doorasho madaxtooyada la qabanaya
madaxweynaha dagaal beeleed haddii ka sugeysay garax xisiin uu reer la dagaalamo waqtigeedu waa la dhaafay beeshaas in badan bay TV soo istaagtay imka way dhaaftay xilli TV maanta waxa dhacaysa ugaarsi madaxweynaha haddii doorasho madaxtooye la waayo qofka ugu horeeyay target noqonaya waa gurigaaga mid waa commissionko wax weeye commissionku durta waxa ka muuqda daalada iyo hadba meel isku qaad inama yahow idinka iyo bambadu gacantiina ku jirtaa ganjada ama gacantiina iskaga jari doontaan ama dalka ku badbaadin doontaan muuse waxaan leeyahay baaqu soo dhamaaday baaqani waa kii u dambeeyey ee ay dirayso dhallinyarada garxajis sool bayna ogeyn oo socotay booromayn ognahay waa arrinta hadhi gacantaadi ku jirtaaye muuse yaa nabad lagaa barin adiga ninka kursiga wareega ku fadhiya waa adiga ninka hadhka ku jira waa adiga ninka eesugu baxaya waa adiga waxa weeye inta halkaa taagani haddaan beenta ka reebo malaa laba qof baa shaqeeya iyo wax ka yar maxay hayaan ee dhowranayaan waa maxay nabadda adiga lagaa baryayaa waa maxay nabadda adiga adigoo adigu hadhka ku jira laba tuubo oo midna malab tahay midna caana tahay shaqayaa haddana lagaa baryayaa malaa waxa weeye nin tiyu malabka uu shaqayay midu ku jarayaa maama nin waalamu noqonaya ma nin kibriyuu noqonaya dhegtaami fadhgelaya dee doorasho uradhagaayga gelmi waxaan kulana marsiimaayo doorasho uro na marsiimaayo madaxweynaha waxa lahayna waxaad la hadhayaana jirin waxaa laaliyo waxaad la hadhayaana jirin waxaad samaysi samee diyaar baan ku nawan ku qaabilaynaa maxkamaddu way soo celisay iminkale jabuuti gudbiyaan leh jabuuti haynisoo tafsiirtay sharcigaas inaan ayidno shirweynihii ay ku dhawaaqeen dhalinyarada garxajis maroodi jeex waana ayadeyna shirkaasina insha allahu dhowaan buu qabsoomayaa waqtigana dib baa laga soo sheegi doonaa talabaadan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye commissionku maxkamaddu u gudbiyey arrinkii doorashooyinka maxkamaddu way soo celisay iminkale jabuuti gudbiyaan leh jabuuti haynisoo tafsiirtay sharcigaas malaa jabuuti iminkale u gudbi doontaane marka arrinka waxa uu noqonayaa doorashadaas diyaarka ah ee u sharcigeedu u diyaarka yahay ee xeerarkeedu u diyaarka yahay in qabta marka commissionkana waxaan u sheegayaa kolba warqad marna ha geynin in marna maxkamadda ha geynin marna iminkana baarlamaan baad kula sii socotaa baa leeyahay baarlamaan ha kula sii socone war dalkan iyo badbaadadiisa ka taliyo maanta doorasho madaxtooye lagu kala badbaadaya doorasho madaxtooye dalka qabo maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa shirka dhallinyarada beelaha garxajis ee ka furmi doona magaalooyinka barco hargeysa iyo cergaawo iyo deegaamada kale ee gobolka soomaalilan oo dhan waxaan leenahay dhallinyarada waa inay soo ajiibaan shirkaas guddaankeena guud ku dhawaaqay waxaa kaloo soo jeedinayaa oo muuse usoo jeedinayaa in maanta dalku doorasho madaxtooye u baahan yahay oo aanu meeraysi dambe u baahnayn muuse fara badanoo waxaan ku leenahay maalin shaarka fulinta noo soo xidhaynaysa maalin shaarka garsoorkaad noo soo xidhaynaysa maalin shaarka garshadejad noo soo xidhaynaysa maanta u dambeysay shaarkii komishinka doorashooyin ka soo xidhatay muuse fara badan meel istaag baan ku leenahay fahmi kaysa xarsi bulsha t v brco macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 gb data iyo 50 daqiiqo ku hadla $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.